qaybo kamid a dalka kenya ayaa la sheegay in lagu arkay midadka saddex ruux oo la tilmaamay inay isku qoys ahaayeen bog ku hadla afka dadka degan xaafadda slia ayaa soo bandhigay muuqaalka labo gabdhood oo la sheegay inay yihiin kuwii la dilay kamarada cc t v ayaa duubtay gabdhahan markii ugu dambeysay oo la arkayay oo ay ka baxeen gurigii ay degnaayeen waxaana gabdhahan ay qaateen oo ay raaceen gaari taxi ah wixii xilligaa ka dambeeyeyna ma jirin wax xog ah oo laga helay labada gabdhood ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray allah u naxariistee aamina cabdirashiis daahir iyo nuseyb cabdirashiis daahir hooyadood oo magaceeda lagu soo koobay weris ayaa iyadoona lagu soo warramay in meydkeeda laga helay keen ku taala magaalada majacos meydka hooyada iyo labada gabdhood oo ay dhashay ayaa la sheegay inay ka muuqdeen dhaawacyo halis ah iyadoona laga jarjaray qaybo kamid ah jirkooda booliiska dalka kenya ayaana durbadiibabilaabay baaritaan lagu sameynayo gabdhahan soomaaliyeed ee la dilay waxaana ay ku raa joogaan sidii loo aqoonsan lahaa dadkii ka dambeeyey dilka gabdhahan iyo sidoo kale sababhii keenay in la dilo soomaalida ku nool magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya ayaa falkan si weyn uga argagaxay waxayna ka war sugayaan natiijada ka soo baxda howlgallada hadda socda ee ay wadaan laamaha amniga dalkaasi kenya dhacdadan waxaa si weyn looga hadalhayaa xaafadda soomaalida ay ku badan yihiin eh sli hanad caliguleed rtian muqdishou soo wareegoo la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo degaabstoio blaystor abka dahabalaas